wafdi uu maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hoggaaminayo safiirka Ingiriiska u fadhiyay Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan kula yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, David Conger, safiirka Ingiriiska u fadhiyay Soomaaliya iyo xubno uu hoggaaminayo ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira ammaanka iyo arrimo la xiriira abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markii uu soo cilaaday kadib, waxaa saxaafadda si toos ah ugu warbixiyeen waxyaabihii ay ka soo wada hadleen safiirka Ingiriiska u fadhiyay Soomaaliya David Conger iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. British government and my colleagues who visited today, we've had an excellent discussion with the president and with his team. We've talked about the UK's support in training the Somali National Army in Baidoa. We've talked about the future of that. We've talked about UK support for state police in South West State. We've talked about UK's support for humanitarian relief. And we've talked about how the Somalia Stability Fund, which the UK funds, can target its aid to help create infrastructure and jobs around the state. ciidamada booliiska si uu u kaalmeeyo dibadda qoreed iyo xarabalka uu kaalmeeyo doona iyo walqabadkoodii niyad badan haddii ay tahay inaga oo kaalmada bani'aadamka iyo haddii ay nahay inaga horumarinta qabeedida kumaanagaana walibada wada hadlay iyo wada hadlay iska afkor horeeyaan amniga si uu ugu fadhi gaaraan si dibadda furfadhi iyo jiditeedda gooyinka iyo gobolada dhulka ku furan lahay sida ciidamada oo kor la ka qaado fadhi sida ciidamada tababarsho iyo hubeynta inuu warbixin kor la ka qaado fadhi si uu ugu fadhi fadhi dhammaantii oo kuwada hadlay sida dib u dhiska kuwada hadlay sida kaalmada bani'aadamka oo runta tabaarka qoobsida waxa ilaahay ma dheero oo diinta ma qoobsida marka idinka kumaanagaana waan iska wada afkarinay dhammaantii oo kuwada dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi isugu jiray wasiire xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Baydhabo. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, Baydhabo.